فلا سو جوابني يا أنا ما هالكمان فيديو كتوجيني يا مرة ما كاسو هذا معيو أدونا فضلا فيديو ما هداوتين هذا كتوجي صوت واحد ما ديار العالم عسول جواب تدخل كاسو جيسني أنا مقران وإللي ده يعني الضابط مخالطة من الأشياء يسوي بعي مر بهذا الكيس وحكون جرو نين كان يويا هاي محويا نين كان هرطياوة نين كان يعني ما أخانو. السلام عليكم وعن صاحب هذا شرفت له ما أنت واحد ربعنا ندين سوق بيو مقال دبس على مقال أن هل كان كسوق بي كاسي أو كساب سنة دجال كده قرحي درس لعب يولي رشك بوي inkastoo dagaalkaas hadda uu ku dhow yahay in uu soo gabagabo saaxiibayaal sida aan wada ognahaba youtuberada Soomaaliyeed ay is afdhaafaan had iyo jeer balse barnaamij ka horeeyay ayaan waxaan ku sheegnay in youtuberada Soomaaliyeed ay wanaag iyo horumar ku gaari karaan marka ay midaysan yihiin oo ay isgarab taagan yihiin fikradahana isku darsanayaan saaxiibayaal mar rabo barnaamijkan inaan idinku dheereeyo oo waqti badan aan idinkaga cuno barnaamijkan kii ka horeeyay waxaan idinkula wadaagay marka youtuberada ay heshiiska yihiin sida dadka uga falceliyaan oo commentska uga bixiyaan una daawadaan muuqaalada iyo waliba marka ay dagaalka yihiin sida dadka uga falceliyaan muuqaalada ay u daawadaan saaxiibayaal dagaalkii ka dhex qarxay labada nin qasaarada ugu weyn ee ka dhalatay waxay noqotay in maxaa la yiraahdaa Dirisla Cabdi numberkiisa iyo waxyaabihii secret uu ahaa ee uu ku isticmaalay WhatsApp-ka iyo wax la midka ah banaanka la keeno bulshadana loo soo bandhigo taasna uu u arkay dhibaato weyn iyo waliba rashka boy in dad kamida dadkii ku xirnaa YouTube-kiisa ee daawan jiray muuqaaladiisa ay kala laabteen kalsoonida isla markaana ay unsubscribe dheheen taas waxay noqotay qasaarada ugu weyn ee maxaa la yiraahdaa ka dhalatay dagaalkan saaxiibayaal maadaama aan ka mid ahaa dadka ugu horeeyay ee ka hadlay dagaalkan isla markaana fikirkiisa ka dhiibtay anigoo waliba si dhexdhexaad uga hadlayo kuna talinay inay heshiiyaan heshiiskana uu u wanaagsan yahay ayaa maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo gabagabada dagaalkan ama dagaalkan halka uu ku joogsaday saaxiibayaal muuqaalkii ugu dambeeyay uu Dirisle ka soo duubay rashka boy ayaa waxa uu ku dhahay sidan فلا سو جوابني يا أنا ما هالكمان فيديو كتوجيني يا مرة ما كاسو هذا معيو أدونا فضلا فيديو ما هداوتين هذا كتوجي صوت واحد ما ديار العالم عسول جواب تدخل كاسو جيسني أنا مقران saaxiibayaal waxa kale oo intaas ku daray ama dadka asaga taageerayaasha u ah uu ka codsaday in rashka boy aan subscribe-ka lagala laaban ee wax walbana caadi looga dhigo iyadana bal waatan daawasho wacan تكلم دنك سبسكرايب تي waxa waxaan la dadka joojiyo waxba ka laabinna way dhamaatay nagadaaya laakiin waxaan rajaynayaa in uu macnaade sii wadin hadaladan ma qurux badna oo dhalaano anu ka mid hadalka sii wadid wala waalani laakiin si waxaan rajaynayaa inaan sii wadin fadlan saaxiibayaal sidoo kale waxaan arkayay in rashka boy maalikii dorata ahaa waxaa hoos uga dhacay 1k subscribes inkastoo maanta mar aan fiiriyay uu kor u kacay 2,000 oo kalena ay ku darsoontay marka waana wax lagu farxa runtii bal rashka boy asagana hadalkii ugu dambeeyay ama arintii ugu dambeeyay uu arintan ka dhahay ayaa waxa ahayd sidan ninka la yiraahdo Dirisle waa nin YouTube-ka loogu bartay reaction صح muxumo reaction uu bixiyaa أنا يعني ويجسوا بحيي هل مر ما لو مر ما دور مر مركز ركع مصنع يعني وحاصلين كأساس قرندو نين وين لكن قاب كو رياكشن كو بحنا يا خالد بخلانا رياكشن بحسكم أنا ما له بيجسوا بحس رياكشن ما قبصدوا ما رياتسدوا لكن أسيق صوبته ورياتسدوا وحويان هذا لو حجرته حكمة السن أو يعني قروح بدن قف كرياكشن وبه لكن أنا يدرس وحكي لكم قبسنين وإللي ده يعني الضابط مخالطة من الأشياء يسوي بعي مر بهذا الكيس وحكون جرو نين كان يويا هاي محويا نين كان هرطياوة نين كان يعني ما أخانو saaxiibayaal waxaan rajaynayaa in aad fahanteen dulucda dagaalka iyo meesha uu ka bilowday waxa ayna tahay meeshaas in Dirisla Cabdi marka uu reaction-ka ka bixinayay rashka boy uu inkiray uu iska dhigay qof aan garanayn oo kale waa sida uu noo sheegayo rashka boy dagaalkan halkaas ayuu ka bilowday haddana waxaan rajaynayaa wax walba inay soo gabagaboobeen wax walbana ay sidoodii hore ay ku soo laabteen
saaxiibayaal halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan waxaana rajaynayaa mar walbaba in wadajirka iyo iskaashiga iyo heshiisku uu ka wanaagsan yahay dagaalka iyo maxaa la yiraahdaa isqabqabsiga waan in salaamiya saaxiibayaal waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan